barnaamijkeena xogsida waxaanu ku soo qaadan doonaa xuska munaasibadda 18 May iyo magaalooyinka waaweyn ee dunida ee laga xusay. Haddaba aan ku horeeya waddanka Ingiriiska, munaasibadda xuska 18 May sanad guurada 30-aad ee maalinta qaranimada Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada London ee dalka Ingiriiska. Munaasibadda ayaa ka qabsoontay xarunta safaaradda Somaliland ee ku leedahay magaalada London. Waxaana ka hadlay munaasibaddaasi safiirka Somaliland u fadhiya magaalada London iyo sidoo kale dad caan ah oo ka mid ahaa fanaanka Nuur Daalacay. Aad iyo aad hambalyo ugu dirayaa dhammaan shacbiga Somaliland dibad iyo gudaba. Waxaan kaloon aad ugu mahadnaqayaa oo aan hambalyo u dirayaa dowladda Somaliland, maxkuumadda, iyo saddexda gola qaran, iyo saddexda xisbi qaran, iyo dhammaan shacbiga Somaliland. Waxaa kaloon aad u hambalyeynayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo muujiyey gaari guulo siyaasadeed oo cad oo maaragtay dibadda iyo gudahaba. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu hambalyeynayaa xuska soddon guurada Somaliland, dhammaan shacabka reer Somaliland adduunyada Ilaahay meelay ka joogaanba, gaar ahaan shacabka degan dalkan Ingiriiska. Waxaan leeyahay Somaliland hambalyo, madax, shicib, ciidamo, kuwa hadhi iyo habeenba u soo jeeda nabadda ee jooga frontka. Waxaan leeyahay hadaalina, aqoonsiguna wuu imanayaa. Waxaad haysataan aqoonsigii daleed, dadeed iyo dowladnimaba waad haysataan. Waxa ay naga maqan keliya waxa weeyaan aqoonsigii diblomaasiyadeed, kaana waa la gaadhayaa. Inaan salaamo halkan ka salaamo madaxweynaheenna iyo marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo marwadiisaba inaan salaamo ayaan halkan ka doonayaa, iyo ummadda reer Somaliland oo dhan meel allaale meelay joogaanba guda iyo dabadba. Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta haddaanu mishinkii nahay ka wakiilka ahaa dalkeenna Somaliland in runtii ay soddon guuro inoo tahay. Marxalado badan baynu soo marnay, laakiin Somaliland iminka aad iyo aad bay u ifaysaa, horumar badan baa ka socda. Sababtuna waxa weeye madaxda gacanta ku haysa dalkeenna. ciid mubaarak, ciid mubaarak. Laba ciiddii ciidalfitrigii baan ka soo baxnay, maantana waxaan noo haysanaa ciiddii 18 May, soddon guuradii kasoo wareegtay maalintii xorriyadda aan la soo noqonay 1991-kii 18 May in Burco. Waxaan xaggan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Somaliland iyo labadiisa marwo, iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa, iyo saddexda gole qaran, wasiirada iyo baarlamaanka iyo golaha guurtida. Waxaan xaggan ka salaamayaa oo kale shacabka Somaliland guda iyo dibadba, mas-uuliyiintan safaaradda ugu horeeyo Daahir Tukaale oo ah kusimaha safiirka ah, iyo Nuur Daalaco oo nagala jooga meel fog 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 ayuu Nuur Daalaco nooga yimita. 18 May maanta waxay nagula soo beegantay coronavirus oo dabaaldeg weyn ma sameyno, laakiin waxaa annaga ciid labaad noo anagoo safaaraddii maanta ku qabannay xafladdii Zoom aanu iminka gali doono hadduu ala yidhaahdo. Maanta waa maalin dee aad nagu weyn oo hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan u dirayaa dhammaan salaam wacan ummadda Somaliland meel kastay joogaanba. Maanta waa maalin farxad leh oo aynu sunnimi. Iminka maanta waxaan joogaa Somaliland Mission UK, dad fara badan baa isu yimi. Maasha Allah, dabaaldega halkaa ka wada, halganka halkaa ka wada. Insha Allah, re-recognition-ka beri dhow baynu heli doonaa, ama aqoonsiga. Aad u mahadsantihiin, thank you. Dhinaca kale, magaalada Cardiff ayaa ka mid ahayd magaalooyinka sanad guurada 30-aad ee xuska 18 May sanadkan sida weyn looga xusay. Waxaana xusid mudan in dowladda Wales u ogolaatay in calanka Somaliland lagu sharaxo goobaha taariikhiga ah ee ku yaalla magaalada Cardiff. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa shacabka reer Somaliland meel kastay ku nool yihiin daafaha adduunyada, oo ugu horreeya madaxweynaha Somaliland iyo guddoomiyeyaasha xisbiyada Somaliland iyo dhammaan baarlamaanka, culimaawdiinka, gurbajoog iyo gurbajoog. Waxaan leeyahay Somaliland Ilaahay ha garab galo, ictiraafka way helaysaa. Maanta meesha ay taagan tahay adduunyadii oo dhan baa soo wada eegaysa.
ما أنت واحد نقطة الدولة القرى عن اعتراف هاي السنة أدويه ولا نصه وترتمه يسون مع السلامة يا مدحونها سومالي لان مدن مصطفى يحيى عبدي مدحون حينك عبد الرحمن عبد الله اسماعيل سيد العي مع السلامة يا ضمان تيم كيجي مدحتويله وعاوة آل يا بيسوعة وعن قرن يا عاوة وش أي حياة even if we haven't got independence from the UN or any other country we've got our peace we've got our freedom and our people are happy so I'm glad that Wales has recognised Somaliland as its own independent country Somaliland وحن هرقنا وسوينا مدينة على قيمها يشرفت عليها لهاي يوم نات عيني لها عن السينو تدك سومال لان نمو عنهم بليانينا وحن نقول رسينا مدحوينا تمرين سومال لان مدن موسى بها عبدي هي حاسس كيسا عروو تيسا وحن نقصينا مدحوينا كتيجينكا عبد الرحمن سيد هي حاسس كيسا دمان محايرا مدى سومال لان ميلي تشوتو السلام عليكم عاو دبالدك ما نكترنا مغالدي كاتفان دقنا هاي dad ka reer Soomaaliland dhamaan tood boo hambalyeenayna ciidamada madaxweynaha dhamaan golayaasha qaranka dhamaan tii waxaan leenahay sanad uu aan ilaahay sanadkaas sanadkiisa ay noo gaarsiiyo barwaaqo ummada reer Soomaaliland guul baan u rajaynaynaa fayday waxaan nahay wadamada Afrika wadamada ugu horeeya ee dimuqraadiga ah ee aad iyo aad ay tahay in lagu daydo waxyaabo badan bay noo qabsoomay rajada iyo niyada aynu dhisno aynu dadaalno gacmaha istaabsanno عارف كي يكلا قايب سنوات هاي نشوف شنو محيا هاي ذي من نمط عين وحكون غنى هنا unity is the power and defining is weakness so we have to work together أنا قوم معاك قوات ليا معاك في سومالن في سومالن أو زي كذي كرياشا اللي هو قرن سومالن وعن حركة انتي قالي إياه فرصدا أكسر خيب بلاي أو سوار الجريء وغير كذي oo markii labaad ahayn oo markii saddexaad ahayn oo maanta falcad in kaarif kaasir la ilaah oo taariikh dheer ku leh wadankan ingiriiska ba kaarif maanta calankii soomaaliland uu ku sharaxan yahay gabadeena aad iyo aad baan reer kaarif aan ugu mahadnaqayaa sida halganka ay ugu jireen mar hore iyo mar dambe qaranka soomaaliland intii wuxuu mutay sharaf iyo karaamo taasoo ay dunida ay ku kasbadeen waxay qabsadeen olay cidina anay la qaban iyo qabsadeen ictiraafka magaalada Cardiff waxay sintii geliyey jariida Cardiff intii aad iyo aad baan u qanacsanahay sababtoo ah shuruucdii maanta ma mateli karo كاريف واحد ماشي هل من كا الله يسنتي الله يو جمار تقول الله يكون لابد يكون يشجع تركي وحن كل ما هذا غيا كنت يستطيع دين له إن جرها تجان كا كاريف وخصوصا هيو كان سهيو واه تجان سره ما جميعها ولا تجان كا وانت يستطيع لي maanta in calankeenna laga taago halkan waxaa kaloo mahadnaqaya cali iyo tiimkii ka shaqeeyey cali cabdi aadan iyo tiimkii shaqeeyey naasir iyo dhammaan hablaha waqtigan xaadirka iyo nimada waqtigaas magaalooyinka waaweyn ee kale laga xusay dalka ingiriiska waxaa ka mid ahayd magaalada Birmingham oo jaaliyada ku dhaqan magaaladaasi ay si weyn وحسين سند قولادا سلطان هذا كسور اكتي مناسبة ده سديد يتبان كمي الحمد لله تعالى وبركاته أنا قو أحجالي درير بير مقامة UK وحانو هل كنو قد بل دقينا سند قولادا سومالي لان وكو بيغان سلطان سنو إن مدحبنا هيك جمهورية سومالي لان يشعب كسوا عليه حنبليو حنبليو إن كبدن سومالي لان اعتراف ما باهنا إلهي با اعترافي سند كسي دنبيا إن شاء الله وحرشينينا إنتا إن كبدن إيه هير كسي سريين إيقادو وحالي دمان سومالي لان حنبليو حنبليو مدحبنا هيك يشعب كيغا ينتال كيغا با سند كان سند كيسا إن شاء الله خيرية باش بشي برواقك وقال السلام عليكم ورحمة الله وبركاته waxaan hambalyo uga dirayaa jamhuuriyadda Soomaaliland gaar ahaan madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi bismillaahir rahmaanir rahiim dhammaan Soomaaliland salaam baan u dirayaa
ugu horeeyay madaxweynaha Soomaaliland iyo dhammaan umada reer Soomaaliland qabanqaabiyaasha xafladda soo qabanqaabiyay aad iyo aad baan u salaamayaa ay ka mid tahay Shukri, Aasha, Hibo, waxaan idin leeyahay jasaakallaahu khayr, waa mahadsan tihiin. Waxaa kaloo halkan hambalyada labaad uga dirayaa TV-ga qaranka iyo TV-ga bariga codka Afrika. Waxaan leeyahay maasha allah ilaahay khayr haydin siiyo dhammaan ummadda reer Soomaaliland. Ugu horreeya madaxweynahayga jamhuuriyadda Soomaaliland Mustabiixi Cabdi, waxaan leeyahay ciidanka qaranka dhammaan ilaahay garabkiina ha galo. Waxaa xafladani ay ka turjumaysaa sanadguuradii soddonaad ee Soomaaliland. Waxaan u dhanay FIFA Soomaaliland. Assalaamu alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u salaamayaa shacabka reer Soomaaliland. Waxaan leeyahay habay tiin may habay tiin may wayn soddon jirsanay soddon kaloo sano dambana aan jirno aan joogno. Alxamdulillaah aad baan idin wada salaamayaa. Waxaan baliyeynayaa bulshada reer Soomaaliland oo maartay iyo waddankeena Soomaaliland oo soddon jirsaday. Maasha allah, happy birthday, happy 18 day. waxaan ilaahay ka rajaynayaa subxaana tacaala sanadkaas sanadkiisa inagu ictiraaf haysana oo maaragtay calankeenna iyo maaragtay waddankeenna uu adduunka caan ka yahay. iminkaba waa caani laakiin laynaga ictiraafsan yahay inuu ilaahay subxaana tacaala ina tuso sanadka soo socda 2022 insha allah. waxaan ka salaamayaa maxay tahay 18 May Soomaaliland. waa maalintii xornimada aan qaadanay. waan soddon jirsanay sanad kasto sidaa u buuxsama ilaahay sanadka sanadkiisa dambe sidaa khayr iyo caafimaad ilaahay haynagu gaarsiiyo. maxmaanir raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. halkan anoo ku hadlaya magaca Soomaaliland Women Empower, waxaan salaamayaa shacbiga Soomaaliland oo dhan munaasabadda 18 May hambalyaan u dirayaa. waxaanan u dirayaa gaar ahaan madaxweyneheena Mudane Muuse Biixi iyo waxaan u dirayaa shacabka oo dhan.